gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyto Cismaan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka beledweyne ee ganacsatada magaalada beledweyne oo ka duuliyay koortaga fataada uu sameeyay gubiga Shabeelle oo saacadii aan soo dhaafnay biyo xad dhaaf ah keenay ayaa maanta gaaray deegaanka Helkiriyo oo qiyaastii 15 km dhinac waqooyi kaga weyn beledweyne halkaas oo inta badan ay ka soo baxaan biyaha saameeyay magaalada beledweyne waxaana mas'uuliyiinta durbaba ay bilaabeen inay biyo xireeno ku sameeyaan goobaha halista ah ee biyaha ka soo fataan gudoomiyaha Jeyto iyo waliba sidoo kale ganacsatada magaalada ayaa iska kaashanaya sidii loo xakameyn lahaa biyaha fataadaha ee sanad walba uu sameeyo wabiga Shabeelle iyadoona brihii ugu dambeeyay laga digayay in fataado uu sameeyo wabiga Shabeelle ugu horeyn qaar ka mid ah ganacsatada magaalada beledweyne ee ka qayb qaadanaya biyo xireenka ayaa sheegay inay muhiim tahay in guud ahaanba bulshada reer Hiiraan ay u istaagaan lacag 530 kun rabay inaan ku hawlgalno maanta oo taariikhdu tahay 27 bisha 4 sanad 2020 ayaan bilaawnay kanaalka ugu horeeyay oo la yiraahdo Helikaliyo oo ugu badan oo ah mid ugu badan oo magaalada dhinaca maareeyta xaafada la yiraahdo xaawad cohesion gaar ahaan deegaanka ku tiimbo biyo saaid ah si jiray iyadoo amba biyaha weyn fataadana soo gaarin ayaa waxaan go'aansan inaan kaliyaas wax ka qabano Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waa nagu guulay in hawshaas bilaawno waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay guul noogu dhamaato annagoo ah ganacsatada gobolka iyo maamulkii maanta waxaan wax qalad ka bilaawnay biyo soo dhawaada la amnigeeda Helikiliyo waxaan xireynaa kanaalkii ugu weynaa insha Allahu ta'ala marka waxaan haysanada ay aad ma taqaan ninkii ugu horeeyay ayaa sheegay lacag 530 kun ayaan haysanaa dawladda federaalka iyo umada ku meel umada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in shaqadan waa ballaaran tahay cidii wax la baxayso oo arintan aad ma taqaan waa arin khayr ah waa soo dhaweynaa insha qaar ka mid ah dadka deegaanka Helikiriya ayaa u mahadceliyay mas'uuliyiinta maamulka ganacsatada dadaalada ay ku bixinayaan xakamaynta fataadaha uu sameeyo wabiga Shabeelle magacayda Aadan Cabdulla saaxib aan leeyahay aadan hoodlayno ku macnaheeda fataad biyaha meeshan waxaan ku qabnaa dhibaatooyin badan waxaan hadda ku faraxsanahay oo hadda sidoo shaqada u socoto aad midan ugu faraxsanahay waxaan taa noo dheer biyo xireenkan hadda meeshan ka socdo waa fataahad ka hortageed waxa u baahanahay marka meel kale oo haddana ka daran mid hadda la xiraayo mid la mid ah oo magaalada dhibaatooyin badan oo naafeen badan ku yeelato deegaanka meeshaan deganahay nafteeda hadday soo fataan inaan habeenkaas ay biyo ku soo rifnaa ilaa magaalada Raadalka xirto waxaan u baahanahay marka meeshaas in wax naga qabto intana aadan ugu jeednaayo waa mahadsan yihiin qolada maamulka annaku ku faraxsan wax qabadkaas maanta meeshaan aan ka muuqato gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyto Cismaan ayaa baaq u diray dawladda federaalka iyo maamulka Shabeelle inay ka qayb qaataan xakamaynta fataadaha wabiga Shabeelle uu ka sameeyay magaalada beledweyne maanta haddana laba qaybood aan u kala duulnay dhanka Helikiriyo rajaynaana u soo duulnay iyo ilaa xanibyo la dhigi doono qaybo kale oo xagga naga sii xiga dhanka qooqane dhanka iyo waraaboolana marxaladiisa xoogga loo buritay ay bilaaban doontaa waxaan leenahay biri uma baahnin maantaan u baahnahay sababta ay biri waxaan ku sugnaa doonaa Ilaahay baa ku caalima war maantaan wax qabsanaynaa maantaana la caawiyo maantaana la caawiyo state-ka Hirshabeelle madaxdiisa sare iyo dawladda Soomaaliya labadaba waxaan leenahay maantaan u baahanahay gacan biri waxaanan u baahnaa inaan maanta u baahnaa hay'adaha samafalka ee ka hawlgala gobolka Hiiraan iyo kuwa kale deeqbixiyayaasha meeshan waxa ka soo socota xaalad bini'aadamnimo waxaad biri i keeni doontaan macno nooma samaynayaan Cabdishakuur Maxamed Xasan Zab TV Beledweyne.